dab xoogan ayaa ka kacay gurigan ku yaala suuqiraha ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir. Dabka waxa uu dhaliyay qasaare hantiyadeed, waxa inoo waramay qaar ka mid ah dadka iska leh guriga iyo maamulka degmada. waxa guri waxa baabaa waa gurigeega hantideeda dhan waa baabaaday. ilmihii Ilaahay waa iga badbaaday, laakiin guriga wax yaalo oo badbaaday ma jiraan. qasaare intaas inta ugu xoog badan waa i gaartay, alxamdulillaah. wixii kalena waa kaas wax halkii waa u jeediin. wax hadda oo naf ah oo dhibaato iga gaara ma jiro, laakiin maal waa iga baabaaya. waa kaas korontadana dabka wuxuu ka kacay, korontada shirkadda Beeka ayuu dabkiisa ka kacay. aanay wax bambalagaas ma isticmaalayn, dhuxulaan isticmaal, laakiin dabka wuxuu ka kacay waa korontada oo shirkadda Beeka ah. darku wuxuu kacay adii saacad ka hor ayuu kacay. gobolka Banaadir dabdumiska la wacay, markuu dabka kacay oo guriga uu baabaay, markaasay naga soo gaareen. wax rajaa oo hadda oo waa un damiyan maayna, wax hadda oo alaab aanti iyo badbaado ma jiraan. alxamdulillah, doorti ilaah intaan ilaah noogu dhameeyey. maanta dhib ma yareen, waa la rafaaday, waa la dhibtooday. dabkaana waxaa ka kacday Beeka. korontooyinka waa ujeedaa derbiga fiirisa ugu dhandhajiyeen, khalad kale meelahaan uu ka yimid. hadda alxamdulillah, maalaa baabaay ma naf haysana, may bomba gaas ma lagu qarxin, korontaana wuu qaraxday. alxamdulillah, dhibka lama qabni. gurigiisii naqdi waa ujeediin. wax maanta hari male. ilaah intaana ku maadeena ku shukrineyna, haddii nafti ilaah noo badbaadiye alxamdulillah taagana. ninkaan walaalkeena maanta dhibka gaaray, waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu meel qeyr qabo, ilaahay meel kale ka siiyo, ilaahay walaaladiisu badbaadiyo. alxamdulillah, shukri almaad. hantii maal uma harin, dad walaalee waa nahay. alxamdulillah, shukri almaad. alaad ilaahay maadiisa waaye oo ilmihiisi ilaahay u badbaadshe. waxaan anaga ka mid nahay dadkii deriska ah oo ehelku u ah, haddana isaga ehel u ah ayaan ahayn. markii dabka uu bilowday, gurmada uu sameynay, carro iyo biyo iyo waxaan heli karno waa ku wadnay, awood waa u waaynay. marka dabdamiskii aanoo yimid, dabdamiskii damiyey markii dambe. anagana saasaan ku degnay, ku fiicannahay. alxamdulillah, waa ku fiicannahay saas. maamulka degmada iyo kulli waa noo soo gurmadeen, aad iyo aad ay noogu soo gurmadeen. biliiska oo Banaadir noo soo gurmaday, kulli waa la wada joogay, wixii dhan waa wada joogeen. dabkana sidaasaa lagu damiyey, waa la iskugu tagay. gurmad fiicanaa loo sameeyey, waana fiicannahay. maamulka waxaan ka codsanaynaa hadda kadib dabdamis in oo heegan noo ahaado degmada nalo keeno, oo heegan noo ahaado oo markii wax dhacaanbu noo soo gudbiyaan ee naga damiyaan dabka. hadda aaday noogu soo daareen, aad iyo aad. dabcan degmada Cabdiciis maanta waxaa ka dhacday dhibaato ah dabkaasoo ka kacay korontada Beeko xilliga hadda aan hadleyno saacad ka hor. alxamdulillah rabbil caalamiin, si wanaagsan waxaa usoo gurmaday. marka hore shacabka ku degan degmada Cabdiciis, ka gaar ahaan xaafadda Kambo, ayadoo gurmad xoog badan fidiyey. dabkiina maaragtay saddex meelood marka loo dhigo, laba meelood damiyeen. kadibna gurmadkii maamulka gobolka Banaadir ee aan codsiga u dirnayaa, markiiba nala soo gaaray degdeg, waynana soo gaareen. alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaa lagu guuleystay dabkii in la damiyey. laakiin gurigii dabka uu ka kacay, wax hanti ah ka badbaaday ma jiraan. afarta qol iyo musqulihii, jikooyinkii iyo wixii ku jirayba agab waa isla baabi'een. alxamdulillah, waxaa kaloo hadda aad mana lagu guuleystay in uu guryaha deriska ah u gudbiyo. guri dabka dhac ka saaran dabka waa u qabsaday, guri kale dhan kale ka saaran dabka waa u qabsaday. laakiin gurmadka maamul gobolka Banaadir nooga yimid ayaa 99% na caawiyey nacam, oo dabkii inuu faafo ama xaafadaha kale u gudbo hor istaagay, iyadoo shacabkii ka qayb qaateen ee dabkii xooggiisii ay saddex meelood meel ma damiyeen. faafkiina macnaha uu gobolka Banaadir maaragtay uga tawarrunaaday dabkii. alxamdulillah rabbil caalamiin, haddana waa sidaan aad u jeedaan. hadde shacabka degmada Cabdiciis maanta dhibaatadan ayaa soo gaartay insha allahu tacaala. de maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa isagana maaratay in si gaar ahaan shacabka dhibkan uu ku dhacay in oo bal ay nala ogaadaan. insha allahu tacaala, maamulka degmada Cabdiciis ka xaafad ahaan iyo ka degmo ahaanba iyo maamul ahaanba
إن شاء الله تعالى وحن رجيننا إن معنا مارتي أن سمين دون قرمت كديغان أهان إن بل وحي تاق أن قبن كرنو إن أفيدنو وحي كلو نقسي بطن قبل كبنادر إن لكاشون إن شاء الله تعالى سلمى حاجي سومالي كابل تي في مقدشو.